xisbiga mucaaradka ee xid waxa uu xaraan iyo qeyr sharci ku tilmaamay xayiraada xukuumadda Muuse saartay labada telefishan ee madaxa banaane Horyaal iyo Aerial kuwaas oo saaka subaxii ay la wareegeen ciidamada amniga Soomaaliland xarumahoodii Yuusuf Kaysa Cabdullaahi oo xogaya warfaafinta xisbiga mucaaradka ee xid iyo sidoo kale Maxamuud Cali Saleeman Ramax xogaya arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee xid waxa ku tilmaamay xayiraada si mid ka tartumaysa habdhaqanka xukuumadda madaxweyne Biixi kaas oo ay sheegeen inuu hayo dariiqi maamulada adduunka soo maray kiritiska ha ATP ee sifaha sharci darrada lagu galay waxa leeyahay qofku dambaabi kara maxkamad baa la geyn kara xataa waa kuun la agtaagan masuuliyiintii TV-yada xataa warqadii lagaga xirayay lama siin qofku wuxuu xaq u leeyahay ma hayn lagu xad gudbo haduu shirkad yahay haduu qof yahay iyo haduu yahay institution isla nooc doonaba ha ahaado waliba way ka sii xag jirtaa ta saxaafadu barina waxay iman doontaa xisbiyo xarumahooda la xiro haddaan eegana taa waxaanu leenahay waa arrin gardarro ah waa sharciyadii dalka oo runtii lagu tumanayo ummadda reer Soomaaliland ee arkaysana waxaanu runtii iyo tacadiyada kale ee faraha badan leh ee lagu kacayo waxaan leenahay wixii la idinka baahnaa maaha wixii la idinka baahnaa maaha wixii aa waajib ka u lahaydeen ee ummadu idin igmatay ayaa mudan weydeen sida daraadeed inay tiraadaan qaar baa dadkii inayay iyo qaar baa abaabulayay meesha ma taalo dami hadduu dhaco wax wale way dhici karaan xukuumadda u xil saaran inay tallaabo ka qaado markay hawsheeda qabsan weydo marka la sheego maaha inuu mas-uul ka gubto inuu cid aan dambi lahayn uu dambiga saaro waa ogtihiin waxa lagu haystaa labada TV waxba kicinaysin anuu ma qabo inay wax kicinayeen dambi wuu dhacaa yaa boliis baa la yiraahdaa de booliisku halkii wax ka dhaceen waxa ka qabto ee hebel baa sheegay de maaha in dambi looga dhigo oo ummadda laga jeediyo halkii ama wixii ay saxaafadu dhaliishay runtii tilmaamtay ama xisbiyada qaranku wixii ay tilmaameen ee ah dalil ay fulintu leedahay hadday tahay nabadgelyada hadday tahay warfaafinta iyo hadday tahay hay'adaha kale ee dawligaaba shacabiga Soomaaliland waxaan u sheegaynaa inay xukuumadu qaaday nidaamkii kala talisnimo in sharciyi meel la iska dhigay waxaan aad uga xumahay in wasiirka amnigu oo saaka ku saxeexnaa warqadu inuu habkii uu marka horeba amniga oo uu dhaliil badan ku lahaa uu ka samayn jiray inuu doonayo in maanta inuu warbaahintiina u adeegsado waa halkii ugu dambeysay weeye adduunyada waxaynu dheerayn waa saxaafadda weeye geeska afrika waxaynu dheerayn waa saxaafadda saxaafaddu waa muraayaddii xukuumaddu iska arkaysay balse saaka bur bay u qaateen muraayadda waxaanan aaminsanahay inay dhaliilaha dalka ka jira ee ay baahiyaan in lagu haysto waxa barana u noqotay oo halkan maanta xisbahan aanu ka cadeynaynaa maxkamadihii dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee madax bannaanida haystay maanta barana unbay dalka ka noqdeen xeerka saxaafadda xeer 27/2004 wuxuu si cad u sheegayaa habka saxafiga loo xiri karo hadduu dambi galo haddii wariyuhu dambi galo habka loo xirayo haddii tafatiruhu galo habka loo xirayo meelna kagama jirta xeerarkeena in nin wasiiri yidhaahda anaa xiray anaana furay waxaasoo baxa maxkamadda qaraar maxkamadeed unbaa lagu xiri karaa meherada taasi may dhicin dacwad maxkamadeenna ka socoto aynu dhegaysanay ama aynu aragnay ma jirto nidaamkii weyn leexdeen waa kuwa gacmihii sharciga ku qaatay gacmaha waxaan ugu baaqinaa xukuumadda 24 saacadood hadday faraha kaga qaadi weydo dhacdooyinka kulmiye sameyn jiray mid la mida inay xisaabta mucaaradku diyaar u yihiin
xisbiga kulmiye oo aynu ogeyn saxaafadda habku u horkici jiray oo waxa la wixii beenoobeen waxaan u sheegaynaa waddadu kulmiye u mari jiray mid la mid ah inaan u marayno haddii la soo deyn waayo saxaafadda sifaha xaaraanta lagu xidhay hadday sii socotana waxay keeni doontaa in sidii afweyne la yiraahdo waad hamaansatay madaxweynahaad u jeeda oo dadka sidaa lagu xirxiro wadooyinka laga xiro waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay ku soo noqoto sharciga inay ku soo noqoto waxay u jirtaa haddii cid la xidhayo waxay ahayd tv-ga qaranka iyo raadiyo hargeysa in la xidho oo maalin walba nin muwaadina oo dalkiisa u dhashay oo xukuumadda dhaliilay ay caydiisa ka soo deynayaan xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa tan iyo intii la doortay waxaay ku kacday tacaadiyadii ugu badnaa ee dhanka saxaafadda iyo sidoo oo kale xadhigga sharci darrada ay kula kacdo shacabka reer somaaliland ee aragtidooda saliimka ku cabira hadba wixii dalka ka jira